kulanti wanaagsan halkani waa dhuuxa qodobada xilligan idiinsoo gudbi doonno waxaa qaybkaa qaranka somalilan oo dejiya shax guud oo lagu cunoqabateynaya dhinacyadii ugu badneyd huwanta oo kulamo kulahaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada garowe iyo fashil hareeye kadib markii guud ahaanba gobolka sool laga raacday ulufkii hil harti oo fashilmay iyo wararkii ugu dambeeyey qorshax asaasiya oo qaranka uu ku dejiyey tukaraq taliskii ugu weynaa ee ciidanka qaranka ee gobolka sool oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan iyo khasaare lixaad loo saacadihii ugu dambeeye dhinacyadaas ay wajahanayaanu halkani kusoo gudbinaynaa maxay tahay qodobada xasaasiga ee lagu wajahi doono garaadada iyo huwanta kale ee ku sugan garowe kadib markii laga gacan maroojiyey deegaanadii ay gobolka sool kaga sugnaayeen iyo magaalada muqdisho oo martigelinaysa howlgallo aad u culus kadib markii qaraxyadii ugu badneyd kooxda shabaab ay soo dhoobtay duleedka caasimadda qodobada iyo kuwo kale hayaanu faahfaahi doonaa goortan ee u diyaar garooba mar aledwagawaxaad kusoo dhawaat qodobadii dawate uwo kalea taintodabaqad kusoo birbarytb edhooxa wararka amidnqo saibaa helo tabinada joogauoo gudbibjaai ana ku bilowno ciidanka qaranka somalila ay hwlgaladii ugu xoga wax ka wadaan gobolka so uwasaaiiugudabey asaa laaad lagu gaasii hinaaaandgaajircmrajiy farsim ugu badna gacanta kudigeen waxaa sidoo kale ciidamada qaranka heganbuuxa kaga jiraan deegaano dhowra oo gobolka sool ka tirsan waxaana haatan ciidanka dhaqdhaqaaq a ka wadaan taliskii ugu weynamagaalada tukaraq ee gobolka sool tilaabo adhana eedhinacyada hunta kulamada saacadihii ugu dambeey kulahaa magaalada garawe ayaa lagu dajiya oo markale qorsheynay abaabul a gobolka sool ku galaan maadaaba qaranka uu ka gacan maroojiyey degaanadii ugu badna ee gobolka soakaga sugnaayeen kadib markii laga raaay gudaha degaanadii gobolkaasi saraakiisha ciidamada qaranka somalilan ayaa sheegay in difaac adag la geliyey ciidamada dhammaantood islamarkaana beelaha hiil harti io gulufkoodii gobolka sool uo fashil aada u xoogan u hareeyey kadib markii qaranka awoodii ugu badnay uu ku fasaxay dhinacyadaasina laga saaray guud ahaan gobolka sool intii ugu badnayd ciidamada somalilan ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka sool xilligan lagu xoreynayo waxaana la dareemayaa in ciidankii ugu badnaa gudaha gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay soo galeen dabaabaad koobka noocyadiisa kala duwan oo dawlado ay qayb ka tahay taawaan ay soo gaarsiiso hargeysa ayaa gudaha taliska gooja cadda iyo tukara qu sugan waa mid mar kale weji kale u yeelaysa dagaalka gobolka sool taas oo dhinacyadan gabaabsi kale sii gelinayso magaalada garowe ee caasimadu ah maamulka majertaniya waxaa isugu yimid garaadadii c c ee somalilan ay ka raacdiisay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool gudoomiyhii hore ee golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif axmed waxaana martigeliyey madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani o kacdoon aada u culus oo wajahaya deegaankiisaa kadib markii xildhibaanadii iyo wasiiradii ugu badneyd ee maamulkaasi afduub culus loo geystay tilaabadan ayaa timi kadib markii ciidamada qaranka awoodii ugu badneyd dhinacyadaas ay kaga raacdayeen deegaankaasi waxaana waa xaqiijiyey inay wadaan kulamo iyo sidoo kale shararku qatomay sidii mar kale awoodii iyo dagaaladii gobolkaasi soola abaabuli lahayd maamulka buntland oo shalay afka furtay madaxweynahooda ayaa xaqiijiyey inuu mar kale puntland samaynaysa abaabul iyo dagaal xoogan ee gobolka sool ay ka geysato waa sidu hadalka u dhigay balse ciidamada xaqudirirka ah ee qaranka ayaa la geliyey heegankamadambeysa waxayna dhinacyadan shalay ciidamadii ugu badnaa ee buntland nafta ay ku dhaafiyeen gobolka sanaag oo dhinacyadaasi abaabul ay ka wadeen iyo iskudayo howlgallo fashilmay oo qaranka uu ka hortegey kulamada ka socda magaalada garowe oo siciid dani wusalka ka reexayo iyo sidoo kale rajaxumada dhinacyadani hareysay kadib markii garaadadii ugu badnaay c c oo muqdisho ay dowladda federaalk ee soomaaliya u sheegtay in ay saacad isaga baxaan taas oo horseeda in dhinacyadan qorshahaay u yimaadeen muqdisho aysan hirgelin aya mar kale garowe waxaay ka wadaan kulamo xasaasiya ooay ku sheegeen in looga arisanayo dagaal ay ku qaadaan gobolka sool idamada qaranka <sumabian -2> somalilan ayaa dejiya shax culus oo ku wajahan guud ahaan dhinacyadaas inaysan gudaha gobolka sool mar kale ku soo noqon waxaana ciidankii awooddii ugu badneed lagu diyaariyey magaalada tukurag ee gobolka sool oo xaduudda u dhow gobolka nugaal ah taas oo jab aada u culus lagu gaarsiin doono waa haddii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ciidanka majerteniya iyo magacii hore ee markaana ku kala carara gobolka sool ee hiel harti madaxweynaha qaranka somalilan ayaa soo saara bayaan culus oo ku wajahan guud ahaan gobolka sol islamarkaana laseega sgwaigiuu badnhogaamiaraakii cidamada ikusoo wajahay furmaha hore ee dagaalka taasoo sabab u ah gulaasixiga e ciidanka qaranka a kasoo hoyeen dagaalada gobolka sool oo kasaare aada culus lagu gaasiiy dhinacyan mademuuse bi cabdi o gul balaaran dagaalkiisa cidana kasoo hoyeen ilamarkaana aqiijiyy tgeeradi ugubadnd wadamada banaanka b iyo cidankii hoob iyo tababarro kala duwan lasoo gaarsiiyay oo ciidamadooda la siinayo ayaa imaan doono laascanood tukara gojacade oog iyo magaalooyin kale oo badan oo gobolka soola madaxweynaha qaranka ayaa xaqiijiyey in ay maamulka majertenia isku dayadooda fashilmay ay haddii ay isku dayda in dagaal gobolkaasi ay ku soo qaado ay ka dhexli doonto khasaare lixaad leh iyo sida horey lagu jabiyey kadib markay ciidamada qaranka ay ku fara saareen deegaano ka tirsan gobolka nugaal saraakiisha ciidamada qaranka somalilan oo heegankii kamadabaystaha kaga jira guud ahaanba gobolka sool kolomada dhinacyada howanta ee magaalada garawe oo markaan si weyn isugu maandhaafsan qorshihii dagaal ay markale ku qaadi lahaayeen kadib markii si weyn looga gacan maroojiye gobolkii sool nabadiisi dib loosoo celiyey aya haatan sicidani usalka ka reexaya mar kale sidii beesha dhulmahati o khasaare laaadla lagu gaarsiiya dagaalka gobolka sool uugu sharqooli lahaa garabkoodana ubanayn laa sid oredadayli ciidamada qaranka somalilan oo dalka iyo deegaanka u dhaartay ayaa difaacada ku jiro muddo ka badan lix bilood kuwaas oo guulo ballaaran kasoo hooya dagaalka gobolka sool iyo deegaanada kale iyo huwanta ay ku fara saareen akhbaaraadka timinnada dambe ee dhuux ayaa idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan gobolka sool xiisadda taagan iyo guusha qaranka uu ka soo hooyey qaybihii dhexee wararkeena ayaa daawanaysay inay kusoo bir bartena youtube ee dhuuxa oo subskribeka saaro ugu dambeyntiina ciidanka dowlada federaal ee soomaaliya ayaa magaalada muqdisho gudahooda waxa ay ka wadaan howlgalo ballaaran tilaabadan ayaa timi kadib markii ciidankii ka ugu badnaa ee kasocda hay-ada nisa cidanka boolis militaria cidamada booliska sida gaarka u tababarane haramcad oo sadex ciidan ah iska kaashanayaan howlgaladan xooganoo loogu hortegayo kadib markii la xaqiijiyayn kooxda shabaab qaraxyadii ugu Qarax badneyd ay gudaha magaalada muqdisho soo gelisay arintan ayaa mid mar kale xiisad adag ka dhex abuureysa dhinacyadan iyo in amniga magaalada muqdisho o si weyn shaqaqooyinkii nabadgeliya diidkaha looga nasta waayihii dambe dubsoo celineyso tilaabadan in shabaab mar kale ay soo laba kacleeyaan ayaa sabab u ah howlgalkii wejiga labaad oo hakaday iyo kooxda shabaab oo bilowday weerar dhinacyo badan oo ciidamada dowladda goobaha y kusugan yihiin ay ku qaadayaan saraakiisha ciidamada dowladda qaar kamid a ayaa shabakada waerarka dhuuxa u xaqiijiyey in howlgalladan har iyo habeen la wadayo si aysan shacabka soomaaliyeed u saameynin damaca shabaab oo ah in ay qaraxyo aad u culus ay ku ruxaan magaalada muqdisho qaybo kamid oo bartilmaameed culus ah waxaa la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey inay ciidamada xirteen wadooyinkii ugu badnaa ee caasimada gudahooda kadib markii si weyn loo shaaciyey xoga la xiriira goobo iyo sidoo kale xaruumo ganacsi ee ku yaal caasimadda in lagu bartilmaameysanayo qaraxyo habeenada jimcada soo galaysa ama sii baxayso waqtiyada ugu badan ee shabaab qaraxyada magaalada muqdisho ay ka geystaan dhowaan ayey ahayd markii xeebta liada qarax weerar ku bilowday oo saacdo badan qaatay dad badan noloshooda galaaftan ay shabaab ka geysteen caasimada dalka ciidamada dowlada ayaa heeganka madambeysa ku jira oo loogu hortagaya weerarada iyo sidoo kale damaacyada shabaab ee gudaha magaalada muqdisho waxaana dhowaan la filaya in howlgalkii cuslaa ee gobolada dalka kooxdaas ay ku wajahi jirtay dib mar kale loo bilaabo baraadka timinada wararka dhuuxa xilligan inta ayaan kusoo gabagabanaynaa woada ku mahadsantaha daawashada la socoshada <coughs> wararkeena youtubekeena subskribeka saara nabadgelyo